halkan waxaan ku soo bandhigaynaa mooshiin ama soo jeedin sidoo guddoomiyaha sheegay ku saabsan xurriyad siinta xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaali mudane Cabdalla Muumin ku guddoomiyaha golaha shacabka ujeeddo soo jeedin mooshiin ku saabsan xurriyad siinta xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed mudane Cabdalla Muumin mudane guddoomiye annagoo ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka kuna saxiixan warqadan bogga labaad iyo saddexaad waxaan halkan ku soo gudbinaynaa soo jeedin ku saabsan xurriyad siinta xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed mudane Cabdalla Axmed Muumin soo jeedinteenu waxaan ku sababaynaynaa arrimaha soo socda markaan aragnay qodobka tobanaad farqadiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka oo qeexaya in dowladdu marnaba meel ugu dhici karin karaamada aadanaha markaan aragnay qodobka siddeed iyo tobanaad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka oo dhigaya xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta iyo xorriyadul qowlku ay ka mid yihiin xorriyadda hadalka iyo midda saxaafadda markaan aragnay qodobka laba iyo toddobaatanaad ee xorasaadka golaha shacabka oo dhigaya in xubin kasta ay ka tirsan golaha shacabka xil ka saaran yahay matalaadda shacabka uu ku matalo kursiga xildhibaanimo markaan aragnay qodobka saddexaad farqadiisa labaad ee xeerka saxaafadda oo qeexaya xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta markaan aragnay go'aankii maxkamadda gobolka Banaadir ee ka soo baxay Febraayo 13, 2023 oo ay maxkamaddu mudane Cabdalla Muumin ku weyday faldambiyeedada ku xusan qodobada 219 iyo 231 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed markaan garwaaqsanay in Cabdalla Muumin oo maalinkii Khamiista kuna beegnayd Febraayo 23, 2023 isla markaana ka qayb gelayay kulan dhageysi dadweyne oo ku saabsan hindisa sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadda cayiman oo lagu casuumay lagana watay Hotel Jasiira mudane guddoomiye mudanayaal xildhibaanada sharafta leh waxaan soo jeedinaynaa qodobada soo socda kow in xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed mudane Cabdalla Axmed Muumin oo lagu waayay dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey ka hor xukunna xabsiga muddo ku jiray isla markaana maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday xukun ka fog cadaaladda in si degdeg ah cidda uu xiran yahay u siiso xorriyadiisa shuruudahan labo in la dhowro ilaalinta ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla laguna kala dambeeyo oo cid gaar ah aysan awoodda dowladda u adeegsanin dano gaar ah laguna dhibaateynin muwaadiniinta ama shacabka Soomaaliyeed saddex in guddoonka golaha shacabku ay arrinka u xilsaaraan guddiga golaha shacabka ugu abaaran arrimaha saxaafadda isla markaana ay soo baaraan cidda ama shaqsiga Cabdalla Axmed Muumin sifo aan sharciga waafaqsaneyn ugu afduubatay Hotel Jasiira xildhibaanada ku saxiixan soo jeedintan xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid xildhibaan Daahir Amiin Jeesow xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin xildhibaan Maxamuud Axmed Aadan xildhibaan Nadra Saalax Cabdi xildhibaan Duuniye Cusmaan Yuusuf xildhibaan Muxamed Cabdiraxmaan Nadiif xildhibaan Maxamed Muxamed xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Daqane xildhibaan Maxamed Aadan Daahir xildhibaan Cali Xasan xildhibaan Nasro Mahdi Caraale xildhibaan Yuusuf Maxamed Ismaaciil xildhibaan Doktor Saciid Maxamed Cali xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed xildhibaan Aadan Maxamed xildhibaan Maxamed Cali Cumar xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu xildhibaan Faarax Cabdi Diini xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar xildhibaan Sahuur Xaaji Culusow xildhibaan Xirsi Aadan Rooble xildhibaan Cabdisamad Macalin Xasan xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur xildhibaan Nuuriye Aadan Ciise xildhibaan Farxiyo Maxamed Cabdi xildhibaan Maxamed Cumar Xaymuuj
حلبان عبد النور علي حلبان صريضة محمد عبد الله حلبان عبد الناصر حاجي شروة حلبان محمد عبد محمد حلبان عبد الرزاق معلم إيد حلبان عمر علي عبدي حلبان عبد الله حسن روبل حلبان محمد عبد القادر حاجي حلبان إفراح محمد عود حلبان علي مهدي محمد حلبان بشير عبدي حلبان قالي أحمد ديرية حلبان جواهر محمد حلبان أحمد محمد جامع وادما سنتين.